سوق قميص لها دقمة الجلالقسي أيو قارو يهي وحانا لكينا دمان وحوالبا أولا الرب إلا إيبيو سيدو حولها راشينكا ألابها بقاشكا وحانا لسيكا ليمادا دمان تولوينكا كوهاري ريسان دقمة الجلالقسي قبل كيران وحانا أصوب بلاو دي حلو هوري أيضو مالمهان إسب بدلين وقتيكا لدوان سببتا لوغتني جي معناها مالين تقميص الجلالقسي وحايتهي مركيو هورو وحاي جيري جيرتي dadkii hore in ay lahayn caado caadada ay lahayn waa wax soo jireen ay ahaayeen maadaama maalintii khamiista la yiri jimcaha maalintii jimcaha ahayd oo maalin cibaada ay tahay oo dadku ay cibaadeysanayeen ayaa dadkii hore oo deegaanka ah waxa ay go'aansadeen in laga bedelo maalinta jimcaha oo loo bedelo khamiista marka suuqan maalin kasta khamiista leh waa wax soo jiri jiri oo caado ahaa jiri oo caado hore ah ما أهو وح ما أنت وبلابنا تاني يوم مركي لقى حرية كوحا قواريت على شبابا دات كهل كان جنع سيجو إيمانا يأدي أسي بدنيين ما دام ما يوفر من ودوين بدن أو كحرنا يصيدوا كل العقب بعض أو كوحا قواريت دات كسي قصب أو قادي جرين بل سوحا وحصو صار كبيرها دات كان يعانك كويهن في حل الروبات يدا ودي بدعي يصيدوا كل مركي حل الروبات كلا جارو oo ay sameeyeen fatahaadyo wax soo saarkooda dhibaateeyay wadaartu waa si go'aayda biyo baxdana wax kasta ku socdo ma ahanu biyo baxda macnaha biyo baxda sameeyeen igi sistemiya biyo baxdana wax kasta ba go'ayso oo ku socoto markii la sii walaa hadis loo fiirsan waa isku mid laakiin hadda aan barraq waa ku sii jirtaa waxba laga sii helaa hab dhaqanka nololeed ee bulshada reer miyiga aad buu isku sii bedelay sanadihii la soo dhaafay waxaana dadka baadiyaha ku nool ee xoolo dhaqatada ama beeraleyda ay hadda aad u adeegsadaan maacuunta laga keeno dibadda ee ganacsi aan halkan loo keeno inkastoo suuqan uu soo bilaawday muddo hore dadkuna ay ku ganacsanayeen waqti aad u fog haddana ganacsiga ma aha mid isku hagaagsan qof walba waxa uu dhigtay miiska halka uu doono waxa ganacsatadu ay sheegeen ama ay codsanayaan in ganacsiga loo hagaajiyo isla markaana qaybaha ay isu leeyihiin loo nidaamiyo si ganacsigoodu u noqdo mid aad u fudud baahida aan qabno marka waxa waaye suuqa waad arkaysaa waa burburay waxaa dhisay nin la yidhaahdo ma taqaanaa maxamed garay nin guddoomiye ahaa dadkii ugu horreeyay burburkii kadib ninka maxamed garay la yidhaahdo ayaa dhisay kadibna waa burburay dabaashtaa yimid asigana waxba kama qaban hadda nuur dheeraa joogo kolley yacni waa dhisaaho yiri laakiin weli ma nagu soo noqon waxaan codsanaynaa in naloo dhiso oo weliba la kala saaro badeecadan yacni isku dhex walaaqsan in la kala saaro harqaalley dhinac u baxdo khudaarley dhinac u baxdo bagaashley iyo mataqaanaa raashin dhinac u baxdo suuqa alxamdu wax kasta waa iskiiga baahan yahay meelaha mashquulooyin fiican la dayactir waa iska jirtaa adoo suuqu fadhiya cool ku xanuuna mashquul u baahanay adigi waa iska jirintahay dadka cuduraa la xiriiray cudurka guudaa iska jira sokoraa taal dhiig karaa jiro marka intaasoo dhan qofka bini'aadanka jirkiisa ku jiraa caabin weyn waa iskiiga baahan yahay haddii la helo waa ammaanka ayaa aada loo adkeeyey suuqan iyo guud ahaan magaalada jalalaqsi waxaana dadka ay isku tashi ah isaga ilaaliyaan in qawaarigta ay dhagar u soo maleeyaan ayaga oo maamulka degmadan u gudbiya wixii ay ka shakiyaan cabdullaahi maxamuud amiin cabdullaahi qorshe warbaahinta qaranka degmada jalalaqsi ee gobolka hiiraan